وهاج كل معنا ونحسن طاوله الملك استاذنا جلس عطان كسور وهذا برنامج كان ولي على ناي ميت كم إذا قوي هندا رير سومالي لان وعبد السمد حسن محمد أو كم إذا قوي هنك رير سومالي لان وهرين عبد السمد ساب تي في أيام كسور وين يا عبد السمد ساب تي في وكسور وين يا أديات بنو كجم هاد علينا وقت كا قال يا عطنه رطاي كسور ساب تي في وهرين أنا أديك كسور وين ساب تي في روتين وانا كم هندا قيا adeeg gaar ah haysan bulshada inta kadib waxaan jecelan lahaa si yar oo kooban inaan ugu sheego dadweynaha ina daawanayo bulshada bal maadaama aad iga codsatay in taariikhdayda kooban anuu horta guud ahaan waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa waxbarashadayda hoose sare waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa kadib waxaan bartay waxaan loo yaqaano maamulka iyo maaraynta ama maamulka maaraynta iyo xisaabaadka oo digriigeygii kowaad ee jaamacadda ka qaatay kadib intaa kadib waxbarasho dibadeed oo wadamada East Africa aan tagay waxaan soo bartay oo imkaan ku soo taqaso shahaada master's degree aan ku haystaa waxaan loo yaqaano Master of Public Administration ama maamulka dawladda ama maamulka dawliga ah sidaa daraadeed inahan dambe waxaan aad ugu mashquulsanaa ama aan uga shaqeynayay arrimaha bulshada siiba arrimaha maamul wanaag iyo governance-ka waxa loo yaqaano waxa kaloo inahan dambe aan aad uga shaqeeyaa arrimahan doorashooyinka iyo wixii la hadmaala iyo maadaama waxyaabihii aan soo bartay ay inta badan more related la yihiin ama ay la xiriiraan sidaa daraadeed waxa kaloo iyagana muddadii ugu dambeeyey sanadihii ugu dambeeyey aan ka ahaa jaacada Hargeysa senior lecturer oo iyadana wax dhigo oo aan ka tirsanahay jaacada Hargeysa oo aan iyadana wax ka dhigo macni macallimiinta jaacada Hargeysa wax ka dhigtaan ka mid ahay waxa cabsinad aqoonyahan baa tahay dabcan saad sheegtay su-aalahan maanta ku weydiinaya waxun bay dabcan la xiriirinayaan aqoonta reer Soomaaliland aqoonta Soomaaliland taalla iyo waxbarashadeenna oo dhowr su-aalood la xiriiran wax ka weydiinaynaa ugu horeyn maxaa keenay ama maxaa sababay ayuu oran karnaa sanadadan dambe waxbarashada Soomaaliland inay hoos u dhac ku yimaado waayo haddii taariikhda dib u eegto waxbarashada Soomaaliland waxaad moodaa inay marba mar ka dambeysa ay hoos u sii dhacayso maxaa sababay ayaad oran kartaa arrimaha Cali waad mahadsan tahay walaal horta guud ahaan markaynu ka hadlayno waxbarashada guud ahaan dalkeenu marka taariikh ahaan ama historical perspectiveskii hore lagu noqdo wuxuu ahaa dal waxbarashada ku qaniya oo runtii laga soo bilaabo 1960-gii iyo wixii ka dambeeyo maraaxil badan oo fiican oo xagga waxbarashada ayuu soo maray inihii dambe burburkiina waxbarashadu waxay ka soo bilaabantay waxaan oran karnaa from scratch oo 1990-gii waxay ka soo bilaabantay meel hoose marka inahan dambe waxaa kaabasho badan oo dhinaca waxbarashada baa la galay laakiin su-aashaada jawaabteedii haddaanu noqdo runtii hoos u dhaca dhinaca waxbarashada arrimo fara badan oo inagu gadaaman oo geygeena Soomaaliland ku gadaaman ayaa hoos u dhigay waxbarashada waayo marka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay mas'uul ka tahay waxbarashada dalka waxyaabaha aynu aad aad u eegi karno waxaa ka mid ah door intee le'eg bay ku leedahay waxbarashada matalan tusaale ahaan dadyoogan la yidhaahdo stakeholderska ama daneeyayaasha waxbarashada matalan tusaale ahaan wasaaradda waxbarashada jaamacadaha cidda dhigta jaamacadaha cidda ka mas'uulka jaamacadaha weli ma jirto inta ay isku tageen oo isweydiiyeen su-aalo noocan oo kale oo ah waxbarashadii xaggee bay maraysaa oo hoos u dhac badan baa yimise wax looga qaban karaa marka anu waxaan aaminsanahay waxbarashada dalka waxyaabaha hoos u dhigay waxa ka mid ah iyadoo aanay siyaasad guud oo la raacaani jirin oo macni national education policy wixii loo jiray oo midna tusaale ahaan marka la leeyahay national education policy waxbarashada ah ayaa la soo saaray runtii ay ka mas'uultay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo qoladan kale la yiraahdo guddida tacliinta sare micnihii waxa muhiima in la helo marka hore framework ama in la helo macnihii strategy in la helo strategygaas oo ah in policygii guud la helo kadibna policygii guud ee strategyga ah marka la helo in la sameeyo macnihii policy implementation sidee baa strategyga loo fulinayaa oo waxbarashada kusa intaa kadib marka la helana waa in la helo act sharci ama legal framework sharcigaas oo xadidaya macallinka
ardayga iyo hay'adii wax bixinaysay tacliinta bixinaysay marka waxa soo dhano la isku daray waxaan filayaa inay hoos u dhac ku keeneen sanadahan u dambeeyay waxbarashada waxa kaloo kamid ah inaad ka warqabta kulli waa ka warqabtaan wax badanna waa ogtihiin waxaa jira iskuulladan dambe iyo jaamacadahan dambe soo badanaya ujeedooyin kala duwan baa loo furay qaar baa waxay jaamacadaha u furtaan oo ay sameeyaan waxaan la yiraahdo inay lacag ka helaan haddii sideedabana lacagta haddii waxbarashada ay for commercial purpose ay macnihii ujeeddadeedu noqoto in lacag iyo waxaa loo furto tacliintii quality-gii waa lumay ama tayadii tacliintaa lumaysa waxyaabaha kale hoos u dhiga waxaa ka mid a standardskii loo baahnaa tacliintu inay yeelato waayo roolkii dadyoogan waxbarashada ka shaqeeya midna tusaale ahaan jaamacadaha wasaaradaha iyo macalimiin yani kuwan stakeholderskaan leeyahay oo iyagu door ay ku lahaayeen waxbarashada waayo waxbarashada waxaa la doonayaa inay standards yeelato oo la yidhaha qofka la soo saaraya waa qof caynkeeya cidda soo saaraysa maxay haysataa international standardskii ma gaadhnay requirement noocea looga baahan yahay marka waxaan moodaa standardskii waxbarashadu inay lumeen waxaa kaloo aada u muhiima iyaguna in la sheego kamida qodobada aanu aan aaminsan in isleeya waxbay udh macnihi marka waxbarasho laga hadlayo ama iskuul ha ahaado ama jaamacad ha ahaado ama meel wax lagu baray waa inay yeelataa waxa loo yaqaano infrastructure infrastructureka waxaan ka wadaa macnihi qaab dhismeedkii iyo facility meeshaas waa inay environment u habeysnaataa waxbarasho taasina ma jirto waxaad arkaysaa jaamacado dee fooq ama maxaan ku dhahaa fooq waaba wanaagsan yahay isku dee galaas ama laba galaas ku jira macnihi taasina waa waxyaabaha zii quality waxbarashada hoos u sii dhigaya ugu dambeyntii waxaan isleeyay macnihi waxaan jirin waxyaabihii basicska ahaa waxbarashada looga baahnaa inahaasoo dhan oo laysku soo duubay waxaan anu aaminsanahay ama anu arkaa inay sanadahan dambe hoosu dhac ku keeneen waxbarashada dalka waa hagaag abtimed waxaad xustay jaamacadaha soo badanaya jaamacadaha soo badanaya haddiin isdul taagno jaamacadaha imika dhowr iyo soddon bay afartan bay kusii dhawaanayaan micno intee leeg bay dalka kusoo kordhinayaan jaamacadahan soo badanaya ee aan tayo lahayn laakiin tiro badan leh kolay runtii ag quality iyo quantity quality-gu mar walba inay badato ayaynu jecel nahay laakiin quantity-gu aanay badan taa micnaheedu waxa weeye jaamacaduhu ha soo bataan way fiicantahay laakiin ma haystaan quality-gii anu waxaan aaminsanahay jaamacadaha dalka ku soo badanaya may raali gelin dadweynaha reer somaliland mana haystaan standardskii looga baahnaa waayo jaamacadaha dalku oo ay ka mas-uul tahay isla markaana ay tahay inuu ku dabagasho wasaaradda tacliinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxay ahayd inay marka hore macnihii ay yeeshaan macnihii ay yeeshaan ama ay sameystaan weelkii lagu talagalay waxbarashada tusaale ahaan wasaaradda waxbarashadu weli may soo saarin sidaan horeo kugu sheego kale siyaasaddii guud ee waxbarashada mar haddii aanay siyaasaddii guud ee waxbarashada cid waloo isku dayda ama cid waloo u aragta inay wax dhigi karto ama ay furan karto jaamacad oo shuruudihii looga baahnaa jaamacadnimo aan buuxin ayaa iminka iska furanaysa taas markaa waxay sababtay in jaamacadihii ardaydii kasoo baxaysay quality-goodii uu hoos u dhaco tayada macnihi tayadoodii hoos u dhacdo waayo jaamacadaha marka la furanayo astaamo badan iyo shuruudo badan baa looga baahan yahay matalan tusaale ahaan maxaa ka mid a curriculum-ka ama manhajka dhigayaan ma yahay manhaj u dana bulshada soomaaliland ma yahay manhaj soo saaraya ardaygii aan u baahnayn hadhow mustaqbalka noqon laha hogaamiye number laba ma haystaan macnihii dadyoogii quality-ga lahaa ee waxbarashadan ay u diyaariyeen bixin lahaa oo macnihi aan ka wado macalimiinta iyo maamulkii iyo waxyaabaha noocaas inahaasoo dhan waxaad moodaa inay jaamacadaha weliba siba jaamacaduhu ama private ha noqdaan oo kuwan dadka gaarkii leeyihiin ama kuwan dowladda ha ahaadaane waxaad moodaa labadaba inkastoo weliba ay u badan yihiin kuwa private-kii inay arrimahan soo sheegay aanay aada u haysa tusaale ahaan inaanay curriculum fiican oo kii lagu talagalay dadyooga lasoo saaray wasaaradda waxbarashadu dee faafreebtay inaanay lahayn macnihii meelo dadkii quality-ga lahaaye waxbarashadan ay bixinayaan dee macnihii bixin lahaa meelihii lagu talagalay in wax lagu barto waxaas oo dhami waa waxyaabo hoosu ridaya inay tacliintu hoosu sii dhacdo marka haba soo bataane badashadooda waa in shardi looga dhigaa requirement-kii ama shuruudihii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay u dhigtay ma yihiin kuwa buuxiyey mise maa haddii aanay buuxin kuwaas waa in laga joojiyaa haddii laakiin ay buuxiyeen oo ay leeyihiin astaamihii iyo wixii looga baahnaa jaamacadnimo o dhan ay buuxiyeen
waxaan aaminsanahay way furan karaan oo way qabsan karaan. Laakiin inahan markaad eegto sida lagu socdo jaamacadahan badan ee dalka kusoo badanaya, runtii inuma fiicna, mana aha kuwo quality looga baahnaa leh. Wahaagaag cabsanad, Somaliland sanadkan sii noognahay 2017-ka ardaydii ka baxaysay dugsiyada sare iyo kuwa dhexe tiro badan oon hore u dhici jirin baa dhacday, iyadoo weli way wasaaradda waxbarashadu sababar raacisay, ay dhahaan qishki baan la dagaalanay oo horumar baan samaynay. Taasi maxay inooga dhigantay inaga Soomaalilahana? Runtii waa arrin aada u fiican marka waxbarasho ahaan loo eego, waayo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare wuxuu ku dhiiraday ama uu sameeyey tallaabo geesinimo. Taas waxay ku muujinaysaa in iyididiilada iyo rajada ardaydu sare u soo kaciso. Oo matalan, tusaale ahaan, haddii aynu isbarbar dhigno sanadkii 2016-kii iyo 2017-kii ardaydii iskuulada, sanadkii 2016-kii ardaydii iskuulada dhacday waxay ahayd 1,305, halkay maanta sanadka 2017-ka ay ka dhaceen 3,517. Farqiga u dhexeeya waa 2,129. Taa micnaheedu waxa weeye, maanta waxaa soo noqonaysa rajadii waxbarashada oo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare wuxuu la dagaalamay wixii loo yaqaanay qishka, taasoo runtii siday sheegeen ay iskala kaashadeen jaamacadda Hargeysa iyo dadaal badan oo ay geliyeen. Waana arrin aan isleeyahay tacliinta iyo kor u qaadidda waxbarashada sare, waayo inay isku mid noqdaan maaha arday dadaalay iyo arday aan dadaalin inay isku mid noqdaan maaha. Ardayda marka loo sheego ardayga la yidhaahdo imtixaankii waa dhacaysaa, imtixaankii baa la qaadayaa, waa inuu ka fikiraa. Laakiin sanadadii hore waxa dhici jirtay ardaydu inay iska wada baasi jirtay, taasina micno badan aanay sameynayno kii dadaalaya kii kaleba ay isku mid ahaayeen. Laakiin iminka waxaa soo baxay ardaygii quality-ga lahaa, tacliintiina quality bay noqonaysaa. Su-aasha kale muhiimka inaan ka jawaabna iyaduna waxa weeye, ardaydii way dhacday, maxaa haddaba qorshe u yaala? Runtii sida wasiirku sheegay, dunida way dhacdaa, ardaydu innaga way dhacdaa, laakiin waa in plan iyo qorshe strategy loo sameeya. Ardaydani xaq bay u leeyihiin mar labaad inay imtixaankii ku noqdaan, ay baasana shahaadadoodii helaan. Wasiirku wuxuu sheegay in muddo 4 bilood kadib chorus rikaab ah ama dib u soo celin ah la siin doono, kadibna imtixaan laga qaadi. Runtii arrintaasina waxay ina tusaysaa inay tahay arrin aada u fiican oo wanaagsan oo ardaydii ay macnihii ku heli karaan chance kale oo ay wax ku bartaan isla markaana imtixaankii ku dhaafaan. Laakiin marka la isku soo wada duubo qodobka wasiirku sameeyey, waa aad bay muhiim ugu tahay dalka iyo dadkaba. Waana tallaabo laga filayay, waana ahay tallaabo in hore loo qaado oo hore loo sameeyo. Waa hagaag cabsimed, waxaa jira jaamacado badan baa dalka laga sameeyey, iyaday taasi jirto, haddana dalkii xirfad ahaan iskuma filla. Imika waxaa jira dad badan oo ajaanib oo dalka ka shaqeeya oo xirfado ku shaqeeya wax loo yaqaano skilliska, innagana waxaan jaamacadahan badan laga soo baxay waxaan moodaa inay isku wada mid yihiin. Taas ayada maxaad ka odhan sameynay lafteedu la odhan karin hoos u dhaca dalka ayay qayb ka tahay? Runtii waa arrin aada u muhiim ah oo loo baahan yahay in laga hadlo isla markaana laga wada tashado. Matalan, tusaale ahaan, marka nin xirfadla ah laga keenayo meel kale siduu xirfad inuugu qabtay innaga, anigu taas waxaan u fahmuun in la leeyahay dad shaqadan aan qaban karin, macnaha shaqadan qaban kara ayaan joogin Hargeysa ama Soomaaliland. Laakiin haddii taa caskiskeeda too dadkii aqoon-yahanada ahaa, macnaha dadkii jaamacadaha ka soo baxay ay qaban karayaan shaqada taala dalka, there is no reason ma jirto loogu baahdo qof kale oo ajaanib ah. Waana arrimaha ay mas-uul ka tahay dowladdu inay wax ka qabato, ama wasaaradda waxbarashadu wax ka qabato, ama wasaaradda qorsheynta qaranka iyo iskudubriska ha ka qabato, ama wasaaradda shaqaalaha iyo shaqaalaysiintu wax ka qabato. Waa arrin loo baahanyahay inta saddexda institution isku tagaan, ay wada fadhiistaan, ay yidhaahdaan waar dalka iyo dadka waxaa jira dad shaqadan qaban karaya, oo matalan dad quality oo ka soo baxay jaamacadaha waa la helayaa shaqadan qaban karaya. Marka sabab lagu baahdaa oy dalka ugu soo shaqo tagaan ma jirta baan filayaa haddii aan la helayn dad iyaga u dhigma. Wahaagaag, dhalinyaro badan baa waayadii u dambeeyay tahriibiye, ayagoo jaamacadaha ka baxay tahriibiye, maxaa sababa la odhan kartaa taa?
in runtii in tahriibka horta waa faqaran oo beryahan dambe nagu soo bato sidii sanadadii hore aan u jirin. Anigu waxaan aaminsanahay saddex arrimood ayaa tahriibka ugu wacan. Waxaa ugu wacan tahriibka inay dhalinyaradu tahriibaan waa saddex shay. Dowladda oo mas-uuliyaddii ka saarnayd dhalinyarada inay dhalinyarada u sameyso facility-ga ay u baahnaayeen iyo tacliinta ay u baahnaayeen waa kow. Nambar laba, waxaa kaloon aaminsanahay inay waalidka dhalinyarada dhalay qayb ka yihiin tahriibka, oo at least mas-uuliyadda waalidka saarnay waxa weeye inuu ilmihiis ka warhayo. Qodobka saddexaad ee aaminsanahay tahriibka inuu soo badinayo dhiirigelinayaana oo waa iyaga laftooda kuwa tahriibaya laftooda, oo matalan tusaale ahaan saameyn bay ku leedahay inanka Yurub joogaa markuu inan halkeyso joogaa u sheego waxa Yurub ka dhacaya. Markaa saddexdaa aan soo sheegay oo isku taga oo wada fadhiista oo xal waara soo saaray dowladdu nambar kow ka tahay waa arrimaha lagu yareyn karo tahriibta. Waayo maanta waynu ognahay Yurub waxba ma yaalaan, waynu ognahay tahriibtu risk analysis marka la sameynayo inanku markuu tahriibayo assume ama waxaanu assumption-kan qaadanayna waa 100% in risk it, laakiin isagu principally ma aaminsana 100% inay riski tahay 50-50 inay riski tahay buu aaminsan yahay. Marka dowladdu waa inay policy iyo strategy ka yeelataa sidii ay wax uga qaban lahayd tahriibka noocaas, waayo tahriibku haddii aan waxba laga qaban maalinba maalinta ka dambeysa uu sii badanaya. Marka waxaynu u baahannahay bulsho ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaan iyo waalid ahaanba inta la ysku tago arrintaa wax laga qabto, oo macnihii sidee wax looga qaban karaa. Waxaa looga qaban karaa ardaydu ama dhalinyaradu marka ay tahriibayaan macnaheedu waxa weeye wax kale qabtaan bay waayeen, ama waxaan jirin waxyaabihii la odhan jiray recreational centers-ka ama meelihii lagu. Marka dowladda waxaynu ka doonaynaa inuu uga baahannahay inay sameyso meelihii dhalinyaradu ku ciyaarayeen sports-ka, meelihii kale xirfadaha ay ku baranayeen dhalinyaradu, meelihii kale garoomadii kubadda ku ciyaarayeen dhalinyaradu. Ani arrimahaas oo dhammi waa faktaro ama qodobo saameyn ku leh oo yareyn kara tahriibka dhalinyarada. Marka markaynu su-aalaha noocan oo kale ka hadlayno ama tahriibka noocan oo kale, waxaan u baahannahay intaynu fadhiisanno la isla wada hadlo, dowladda la soo fadhiisiyo, arrinta si dhiibliya oo si weyn loo gudagalo, oo kadibna halkaa laga soo saaro recommendations iyo talooyin iyo waxyaaba noocaas. Intaa marka la isku daro intaasoo dhamma ay isku tagto, waxaan filayaa ama waxaan aaminsanay principal aanu inay tahriibta dalka ka yaraanayso oo dalka iyo dadku waa nimco iyo barwaaqo noqonayaan. Wahaag mid kale oo haddii su-aalaha aynu soo weydiino oo dhan su-aal koobsanaysa haddaan wax kaa weydiiyo, aqoonta Soomaaliland maxay saameyn u yeelan weyn? Waa su-aal aada u muhiim ah. Imika at least ama waxaan odhan karaa 10,000 ilaa 15,000 oo arday ayaa jaamacadaha dalka kasoo baxaya sanadkan kasoo baxay, marka la eego qalinjabinihii ayaa mid dhowe socday. Marka badiba dadkeenna ama filashadeenu expectation-keenu wuxuu u badan yahay in dadkaa soo baxaya aanay saameyn ku lahayn dalka iyo dadkii. Su-aasha markaa way maxaa naga qaldan sooma? Waxaynu doonaynaa haddaba seed qaladka meesha uga saarno oo aqoontii iyo dadkii inoo soo baxay iyo wixii ay tayo u yeeshaan se markaana ay saameyn dalka ku yeelato. Waxaynu u baahannahay dadyoogan gacanta ku haya, dadka ay soo saarayaan ee wasaaradda waxbarashada iyo waalidka iyo maxaan ku dhahdaayey ardayda laftooduba, qaabkan aynu iminka wax u barna dadka, iyo qaabkan ay iminka iskuulladeenu u furan yihiin, iyo qaabkan iminka ay jaamacadaheennu u furan yihiin, in gebigoodaba la bedelo oo modification lagu sameeyo oo la yidhaahdo macni la casriyeeyo oo la yidhaahdo ardaygunu soo saarayna waa arday nooceeya. Markaa hadhow ardaygii markuu soo baxo suuqa yimaado quality wuu yeelanaya ama tayuu yeelanaya. Laakiin maanta waxaynu u badannahay san horeba uu soo sheegay in dadkii waxaan gacanta ku hayay ama jaamacadii ha noqoto ama ardayda laftoodii ha ahaato ama macalimiinta ha ahaato ama wasaaraddii ha ahaato, inay arrintu iska waduntay oo mas-uuliyadihii badnaa ee dadkaas ay lahaayeen ay gabeen. Saas daraaddeed waxaan u baahannahay si ardaydaynu soo saarayna iyo aqoontaynu baranayna ay tayo u yeelato, in gebigeedaba horta wax laga bedelo, casr lagu sameeyo oo la yidhaahdo ardaygu doonaynaa waa noocee,
shanta sano soo socota arday noocyo soo saar koorasyada iyo waxay dhiganayaan waa nooc ma waxa soo dhana hadii laga yeesho siyaasad cad waxaan aaminsanahay in dadka soo bixi doona ay noqon doonaan dad quality leh ama dad leh tayo fiican leh oo dalka iyo dadka wax u soo tara taasna waxa ugu muhiimsan in qorshayaal la sameysto oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo maxaan ku dhahay jaamacadaha ay qorshayaal fiican sameystaan aan wahaag cabsimad adigoo ka faa'iideysanay fursadan guud ahaan tala iyo tusaale maxaad halkan ka soo jeedinaysaa runtii haddaan ku raaciyaba adoo iga raalliya maxaa xalkuna u noqonaya calow waad mahadsan tahay xalku wuxuu noqonayaa dhowr arrimood buu noqonayaa kow wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waa inay la timaadaa siyaasadii guud ee lagu hagaya waxbarashada laba wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waa inay samaysataa qorshayaal cad oo dalkan iyo dadkan waxbarashadiisa lagu hagayo muddada soo socota nambar saddex waa in la helaa xeerkii guud ee kala xadidayay isla markaana kala nidaaminayay waxbarashada dalka oo matalan tusaale ahaan yaa furan kara jaamacadi maxay u baahan tahay waayo dadka dhigaya jaamacad saddexdaa qodobeen soo sheegay haddii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare laga helo horumar baa la gaaray ta kaleen xalka u arkaa waxa weeye jaamacadahan soo badanaya ama dadyoogan jaamacadaha furanaya ka hor intaanay jaamacad furin ama aanay odhan jaamacadun baa loo baahan yahay inay dalka iyo dadka ku sameeyaan daraasadaasoo ah inay u keenaan dadka waxay u baahan yihiin si ay u noqoto hadhow dadkay soo saarayaan dad dalka iyo dadka anfaca matalan tusaale ahaan dalkeenna waxa ku badan tacliin isku wadamida waa waxaad arkaysaa 15 jaamacadood oo wada dhigaya koors isku wadamida waxaa laga yaaba maamul iyo maarayn bay wada dhigayaan waxaa laga yaabaa ganacsi bay wada dhigayaan waxaa laga yaabaa inay wada dhigayaan maxaan ku dhahaayey xisaabaad inay wada dhigayaan baa laga miyaynu u baahan nahay koorasyada noocaas muxuu dalku u baahan yahay dalku wuxuu u baahan yahay waa dal 25 sano iminka dagaal ka soo doogtay waa dal iminka soo kabanaya waa dal u baahan horumarinta bulshada waa dal u baahan in la sameeyo arrinta xalinta khilaafaadka waa dal u baahan in dadka la baro sidii loo tayeyn lahaa marka jaamacadahan badan ee la furaya waa inay ka fikiraan sidee ayaad u keeni kartaan dalka sidee ayaa dalka u keeni kartaan wixii looga baahnaa marka dhinaca waxbarashadana taas waxay sababaysaa in hadhow dadka soo bixi doonaa quality yeelanaya waxbarashadeenuna ay quality iyo tayo yeelan doonto inahaasaan filaya inay noqon doonaan inahaan isleeyay waxbay dalka iyo dadka bedelayaan marka arrimaha waxbarashada loo eego maxaa tala iyo maadaama aad aqoonyahan tahay adoo faa'iideysanaya runtii waxaan ku darayaa maadaama aynu xilli doorasho isaga jirno dowladaha iman doonaana ay kolley mas-uuliyaad badan iyo waajibaad badan u yaalaan inay arrimahan waxbarashadeed muddo imika inay midba dhan u socoto oo jaamacadba dhan u socoto iyo ciddii doontaa waxay doontaa ay sameynayso inay siyaasad cad oo ku wajahan dhinaca waxbarashada weliba siyaasad cad markan leeyahay waa inay noqotaa siyaasad dadweynuhu ka qayb galo waa inay noqotaa siyaasad ay dadweynuhu gorfeeyaan waa in laga qayb geliyaa dadka ehelka u ah waxbarashada arrimaha marka la helo waxaa wanaagsanaanayaa macnihi dadkii soo baxay iyo heerkii ama meeqaamkii waxbarashada marka tale iyo tusaale waxaan ku bixin lahaa dowladaha insha allah biidni illahi tacaala iman doonaa inay sameeyaan barnaamijyo waxtar u leh dalka iyo dadka oo dhinaca waxbarashada ku saabsan oo dadweynaha dadka danyarta ah ay ka qayb geliyaan waxbarashada in waxbarashada loo sinmo inay waxbarashadu noqoto minqiyaaska horumarka dalka inaanu inana lacag badan waxbarashada ku dhigan inana aanu lacag yar wax ku dhigan inay iskuulladu isku wada mid noqdaan inay macalimiinta dalka iyo dadka wax ka dhigtay hoose dhexe sare iskuullada noocaasa dhigta waa inay tayo u yeeshaa inahaa marka laysku wada daro
waxaan aaminsanahay inay tacliinta dalka iyo dadku ba tayo yeelanayso.